عدا عمود فرعيدة مقالة هرقيسة يا وحي بلاودي دقيسيقة دفاعي دبوغة أرديدة كقال جبين إيسا وحبراشة هير كلاباد إي مستر كا وريهنا مقالة هرقيسة فيصل محمد آدن فيفا يا وربحين تاني نو صدري وحيد عباراهي توريسا كمركي صدح يليه دن أرديو كاميدا أرديدة حيليغان كفوغان ديارين تو وحبراشة هير كلاباد إيجا معدة عمود باربلو أي كودة قالين دفاعي دبوغو دا ونقون إيساتيو غورو إيساي إي فرع هرقيسة إيجا معدة عمود أردي كقالين جبسو وحبراشة هير كلاباد سيدا نوكلاو دفاعان هل كان يواميد كاميدا ديسمياشة دارتا جا معدة عمود أي كولا دي كودة هرقيسة هل كان ينوى هول كيو ريبانا دفاعي دبوغو أي كوبتو كو هاي المسولين كترسان مامول كا جا معدة يسيدو كلا معلمين تي كفوغانا باريد علوم تكالا دوان أرديدا مدكو سوديغانيين جا معدة وحنا هلقا وقورين كهد لسعيد حسن حباني هرمودك وحبرشة دي حير كلاباد اي جامعة دي عمود يسوغونا شرحاتك بهي ارديدان يسودوك لمدودة يسود ديغانيين يكول يداها كالدوان اي وحكا صوبرتين وحاي نمانتا او اي بيشو تهاي افر يطوان بيشي تضباد لباكون يتضبية طوان وحاي ان شاء الله انو بلا مدونة ان صدحية الليحدان اردي او وحبرشة دي حير كلابادا oo barnaamijyo ama takhasusaad kala duwan ku soo jiray inay difaac uugi boqta ay maanta bilaabaan maanta ay bishu tahay 14 kaas maalin jimca 7 arday ayaa difaaca sameyn doona hadii Alla ilaahdo buugani waxa weeye waa buuga uu ardaygu marka uu shahaadada heerka 2aad sameynayo ama masterta la ilaahdo uu ku qarin jabiyo waa buug uu ardaygu ka soo shaqeynayay muddo sanada sanadka koobaad waxay u badan tahay waxbarashada in klaasiyo ay qaataan ardaydu iyo courseski sanadka labaad courseska waxa jiraan laakiin way soo koobmaan waxana hawsha u badan la qabtaa waxa weeye inuu ardaygu si uu xaqiijiyo aqoontiisi uu qoro buug la xiriira iyo cilmi baaris uu sameeyo la xiriira takhasuskiisa waxaynu maanta dhageysan doonaa oo halkan lagu qiimeyn doonaa hadii la yiraahdo hortiina todoba arday oo lix takhasus buu ka sameeyay takhasusyada kala duwan waxa weeye waa takhasuska loo yaqaan public health ama caafimaadka guud waxa ka mid ah takhasuska waxa weeye educational policy and planning oo xagga waxbarashada waxa ku jira takhasuska la yiraahdo pure maths oo xisaab pure math oo waxyaabaha wadanka aadka ugu cusub una u baahnaa ah oo aad maxan ku dhahay halkan ku arki doontaan hadii la yiraahdo waxa kamida oo takhasusaadka maanta halkan lagu difaaci doono project planning arday takhasus maxan ku dhahay u leh oo maxan ku dhahay buugoog oo nooca yahay waxa kale oo ku jira rural development and pastoral economics waxa la yiraahdo baa ku jira lix takhasus oo kala duwan oo noocaasi ah ayay ardaydu hadii la yiraahdo takhasusaadkaasi mid walba wax la xiriira oo cilmi baarista iyo wixii uu ogaaday ayuu halkan noo soo bandhigi doona dhankooda waxa halka ka hadlay Dr. Ozo oo kamid ah macallimiinta wax soo dhigay ee ardaydan iyo sidoo kale Professor Abdi Ali Chama agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta oo kamid ah ardaydi wax ka dhiganaysay jaamacadan xilligana difaaciye buugooda But all things put together we still stand as I think the only university around the republic that does the kind of defense that we are doing now waxa weeyaan marka qof weyn tahay oo runtii mas'uuliyadena ku dheertay waliba aad laga yaabo in xilna hayso wax sahlan ma aha inaad arday noqoto laakiin waan runtii ku mahadsan yahay sida uu dareemay laakiin dhanba hadana fursad nooga tahay anaga dadka waaweyn oo laga yaabo inay dhalinyaradu dareensanayn taasi waxa weeyaan imkaaniga masterka oo masterkaygii labaad gudaanadkan waxaa halka ka hadlay gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Camuud qaybteeda waxbarashada Professor Ahmed Abdullahi Boqorre isaguna si weyn ugu boqaday ardaydan waqtigii dheeraa ay soo galiyeen waxbarashada iyo sida ay ugu dhabar adeegeen isaguna tilmaamay inay tani guul u tahay ardayda iyo sidoo kale macallimiinta muddo wax soo dhigaysay waxaan mahad ballaadhan u jeedinayaa professorada kulliyadda waxbarashada heerka sare runtii qayb libaax la ka soo qaatay mar labaadka waxaan mahad u jeedinayaa ardayda iyaguna maanta qalin jabinaysa waad ogtiino sanadkana ugu badan maanta iskuulkan post graduate ka inta ka qalin jabinaysa kambaska boorama afartan baa u taagan
halkan waxa uu taagan 3 iyo 6 baa uu taagan marka la isku geeyo waxa weeye insha Allah intaasina way wada pass kare intoonta waxa weeye waa 400 imisa 403 403 maanta post graduate qaatay oo masters wada qaatay oo fiildad kala duwan amba maatam qayb kala duwan ku qaatay waa horumar weyn oo runtii u soo kordhay saddex iyo lixdan kan arday ee saaka gudagalay difaacida buugooda ay waxay qayb ka noqonayaan 403 arday oo xilligan gudahan jaamacadda Camuud difaacida buugooda waxbarashada heerka labaad iyadoo toddobaadyadii laga soo gudbayna lagu soo gabagabeeyay magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal 4 arday oo waxbarashada heerka labaad oo iyaguna dhankooda halka wax ku bartay gudahan waa markii saddexaad ee jaamacadda Camuud arday waxbarashada heerka labaad ay xilligan oo kale difaacaan buugooda jaamacadda Camuud ayaa kamida hormuudka waxbarashada jaamacadaha dalka ee markaana taariikhana tii ugu horeysay ee laga bineeyay gudaha Soomaaliland ilaa haddana calanka u sida dhanka waxbarashada gudaha jaamacadaha Soomaaliland oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.